gudoomiyaha la dagaalanka qaadka abuukar cawaale qaadiid oo maalmaha ololihiisa ka waday magaalada muqdisho ayaa maanta ololaha wacyigelinta waxuu ka sameeyey mid ka mid ah iskuulaadka waxbarashada ku yaala gobolka banaadir. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya. Risaalada ma qaadateen? Aadka ma diideen? Ururka ma diideen? Qashinka ma diideen? Allaahni barakeeyo! Allaahni barakeeyo! Waa guulaysanaynaa! Abuukar Cawaale Qaadiid oo ah gudoomiyaha la dagaalanka qaadka iyo maandooriyaasha oo magaalada Muqdisho ka wada ololaha la dagaalanka qaadka iyo maandooriyaha kaasoo dhibaato badan ku haya dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu tagay dugsiga Imaamu Maalik oo ay wax ka bartaan kumanaan arday ah. Gudoomiye Qaadiid ayaa ardayda waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taasoo ku saabsan dhibaatada qaadka uu leeyahay iyo saameynta uu ku yeeshay qaadka iyo maandooriyaasha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uuna tilmaamay in shirkadaha waaweyn ee ka howlgala Soomaaliya ay doonayaan dhalinyaro aqoon iyo xirfad leh, maandooriyana aan isticmaalin. Waxa uuna sidoo kale baaq u diray wasaaradda waxbarashada in qayb weyn ka qaadato la dagaalanka qaadka. Ree Imaan Maaligow, qaadku ogaada wuxuu kaa dhigaa cajis, haddaad cuntid wuxuu kaa dhigaa wahsi, wuxuu kaa dhigaa niman Ilaahay ku xirnayn, wuxuu kaa dhigaa qaraabo goys, wuxuu kaa dhigaa mashaqayste, wuxuu kaa reebayaa waxbarashada, wuxuu kaa reebayaa asaaga. Waxaad noqonaysaa ducfi, waxaad noqonaysaa nin aan nadiif ahayn, waxaad noqonaysaa nin asaagiis dhaha maalin walba abuu $5 iisoo tuur aan kuu duceeyey ay ugu daadsanta. Fariin kale ayaan idinkaga wadaa oo very serious, fariintaana si fiican u dhegaysta. Fariintan waxay iisoo dhiibtay shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsiga ee Soomaaliyeed. Haddaad maqasheen wadda ku shaqo ma leh, ha loo yeelo iyo waxaas, ha dhegaysanina. Laf baa la cunaa calaf. Adiga waxaa lagaa rabaa akhlaaqda saaka kaa muuqata ku taagnow, waxbarashadaada sii wado. Ninkaas oo akhlaaq leh, oo tarbiyadii leh, oo nadiif ah, oo aan balwad lahayn, oo aamin ah, oo dhaqaalaha bartay, oo jaamacaddii sii aaday, oo finance bartay, oo engineering bartay, oo xifrad walba bartay, haddaad wiilkaas iyo gabadhaas ku sifowdid, Hormuud Telecom ayaa ku raadinaysay, Salaam Bank ayaa u baahan inay sii ballaariyaan businesskooda, oo ay hayargareeyaan gabdho oo dhaqaale geliyaan oo hore u mariyaan. Hormuud Telecom ayaa u baahan inay sii ballaariso bangiyada kale. Labadaas waxaa ugu soo tusaale ugu soo qaadanaya shirkadaha ugu waaweyn weeye, shaqo bixiyaha ugu waaweyn weeye waddanka, cashuur bixiyaha ugu waaweyn weeye. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad tahay wiilka noocaasa oo aamina, oo Ilaahay ku xiran, oo dantiisa yaqaan, oo lagu aamini karo, Hormuud Telecom iyo Salaam Bank iyo Touch, shirkadahaasi waxay rabaan wiilkaas aan balwada lahayn. Aan halkan rabaa inaan baaq uga diro wasaaradda waxbarashada. Waxa halkaas na hor fadhiya waa ardadii iyo hogaamiyaashii mustaqbalka ee dalka. Waxay xaq u leeyihiin in laga baro tagti gareeyo, laga celiyo wax walba oo hagardaamo iyo mustaqbalkooda mugdi gelin karta. Waxaan wasaaradda waxbarashada ku boorinaynaa waxbarashada iyo barbaarinta ubadku in la diyaariyo wiil Soomaaliyeed oo hogaamiye ah oo dalkan kor u qaada badbaado qaran. Waxay ka bilaabataa halkaas horteeda ragga fadhiya. Haddii raggaas lagu soo fasaxo daroogada oo dowladaha dariska la dhaho 20 diyaaradood keensada, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka badbaadiyo. Laakiin wasaaradda waxbarashada waajib baa ka saaran inay dhahdo oo ay ku doodo oo ay door ka qaadato sidii waxyaalaha maandooriyaha, taabuuga, daroogada, cirbadaha, waxyaalaha la sheegayo inay dhahdo dalka lama soo gelin karo. Sababta ah wuxuu daaragtali the target customer, dadka loo dan leeyahay oo barodhagtigaasoo dhan loo soo celiyo. Odayaasha aniga ila eg ma aha majoritygeed. Waxa la raadinayaa waa dhalinyarada in dariiqa laga lumiyo. Cabdulaahi Haynaash Maxamed, maamulaha dugsiga Imaamu Maalik, ayaa sheegay in qaadka waxyaabo badan oo ka raqaysan magaalada ay yaalaan, taasoo ay ka mid yihiin maandooriyaasha oo saameyn weyn ku yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed loona baahan yahay in lala dagaalamo. Jaadka marka laga soo tago, jaadku wuxuu ahaa daroogada ugu xun ee dalka soo marta oo dhaqaalaha waddankana ku samaysay markaysa istinzaaf ku samaysay. Laakiin hadda la joogo waxaa malaysaa asoo jaadku weli shar yahay in ay soo baxeen kuwa kale ka sii daran.
كرخيصاً أو كجبان هذه جاتكو ثمان دولار هي أما لباتن وحتى على هذا الدرجة كرخيصاً سومن كان هالس بدن كان سامين بدن لقي يا أبو ويل كان ير يلا باتن جير كأ هو يديس أنت يكون سبتمي سي يعني جريسي يجيت كتاجنيت بيسن وقرحة تاجنا وقلبك استويمان أسود دالن هو يديس إعلان سعر ويسي هل ما موين كأيضا لميت كأروسية الجيران إعلان سدين أنت تسبح قاتين وردين يعني يقولوا هذا جوجان هو يدي كله يقولك أنت يكون دالي سبح يقلب سوق وتجني ذي هبينك سدح سأقولي مانيس والمية ذي كله كده يعمن ويلك النوع عاسها دجال الوهية دجال كوب بدن الوهية وحقوه الرئة درجة مقشين ويكمل تهابوجا يكمل تعرب درخيص كاي فرمشيها اللوجو جذو ومر على مرك قفكي وقاته نلاش وكنا عيتو تل حساب تنضمن أصلاهين هاي ذا النوع عاسة نحبي يلا ماشي عير لجسوا أي عريان مكتمل وحقوبنا إلى إسكويسو سومان وإذا أمريكا كويسين وحس أن كفوا جانو أنا كدا يرانو أيوب آذن حسن صمالي كابل مقلة مقدشو.